mudnaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigii saddexaad fadhigiisa sagaalaad, kaasi oo ajanduhu ahaa gadoodista xeerka kalluumaysiga kheyraadka badda Jubbaland oo ay horey u soo gudbisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland. waxaana xeerkan horey u soo ansixiyey golaha wasiirada Jubbaland. Kalfadhiga maanta ayaana waxaa soo xaadiray konton xildhibaan. Maxamed Axmed Waladi, la dalyaha wasaaradda kalluumaysiga oo wakiil ka ahaa wasiirka kalluumaysiga, ayaa xeerka oo ka kooban 42 boog ka hor akhriyey golaha baarlamaanka Jubbaland. Sharcigan waad wada haysataan, waxaan u malaynayaa kolley, horta protokolka baarlamaanka standard orderada ma hayi, mana lili socodsiinin. Lacala haddii aan maaragtay protokolka aan qaldo aan laga raalli ahaado. Mudane guddoomiye, mudane xildhiba marwooyinka fadhiyo, sharcigaani waxaan bilownay 2019 ilaa iyo 2020 uu socday. Heerar badan uu soo maray. Sharci beeskiisu wuu ahaa waxa weeye laga soo aruuriyey bulshada kalluumaysatada, waxaa loo yaqaana private sectorada, wasaaradda guddida baarlamaanka u xilsaaran wasaaradda kalluumaysatada, iyo xafiiska maaragtay xeer ilaalinta. Wuxuu ahaa sharci dhammaan hay-adaha ay quseyso ay ka soo wada shaqeeyeen. Wasiirka kalluumaysiga Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim ayaa si sharaf leh xildhibaanada Jubbaland waxa uu uga codsaday ansixinta xeerka dib u eegista kalluumaysiga Jubbaland, oo sida uu sheegay wasiirka, dhaqankalgiisa faa'iido weyn ay u tahay kalluumaysatada Jubbaland. waxaan si naxariis ama sharaf leh idinkaga codsanayaa anigoo wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ah, xildhibaanadeeda sharafta leh, in ay ii ansixiyaan xeerkaasi ama hindis shareeyeedkaas. Akhrinta xeerka kadib ayaa waxaa su'aalaha laga weydiiyey xeerka wasiirka kalluumaysiga Jubbaland, waxaana xeerka ansixiyey 45 xildhibaan, iyadoo ay diideen 5 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay. Sidaasi ayaana xeerka lagu ansixiyey. Maxamuud Cali Xasan, Budland TV, magaalada Kismaayo.